السلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وزيرك ورفافنت دقنك دي وعيقرين تجمهورية الشمال لان وزيرك حيانك وزارة داريمها قدها ورد صاحبك قولك مرود شيح ودوبيها الدقمدة دار السلام إيا مامولك وزارة داقاشان ريقا تلس كعيدنك قرنك وضياشة مدح دقمات كيس هلادينتا مايرك عاصمدة دمان ضدك كسو قيب قلي حفلة دن قيمها عليه waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan walaalayaal aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin degmadan daar salaam iyo goobtan aynu joognay ee geed deble taariikhiga ah waa noloshii dalka waa noloshii marka nolosha ka hadlayo waa biyihi iyo wax soo saarkii waxa muuqata oo biyo kama dhibcaana in dadkeen iyo dalkeenuba aad maanta heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin jiritaanka Soomaaliland oo ay u maranayaan inay ciidanka difaaca ku jira inay marka taakulayaan ay caawiyaan waxa Ilaahay mahadiya inaynu maanta geed deebal joogno oo degmada Dar es Salaam oo aynu ku taakulaynayno deeq arya oo 6,680 neefa oo loogu talagalay ciidanka qaranku waa wax weyn waa arrin taariikhi ah weey waa maalin ba runtii maalin weey dalkeenna oo xora oo Soomaaliland oo halkan wixii soo maray dhibaatooyinka ka dhacay la ogaayay inuu hadana maanta kii 4 neef lahaa uu neef ku daray kii 2 lahaana uu mid ku daray waxayna tusaysaa sida aynu dalkeen iyo dadkeenu heegan ugu yihiin qadiyada guud ee jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkii dalkan u soo halgamay xoreeyayna maanta lixdka qabanayaano in la in Soomaaliland iyo waxa ay ku tabceen la wada ilaalinayo ayay runtii dareemi doonaan ilaahayna naxariis jannada ka waraabiyo waxaan ku soo ururinaya degmada Dar es Salaam iyo gudoomiyaha iyo maamulka degmada oo dhan oo aniga xafladan maareeyay igu soo casuumay gudoomiye Ciise oo nin firfircoon oo aktif ah aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirada halkan xukuumadda marayaana aad bay u mahadsanihiin waxaan leenahay degmada Dar es Salaam maanta koobkii sidata dalka intiisa kale hadhayna ciidanka hal garab istaago.